مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود ايا دونا ايين ولهاد اللقالو رئيس الوسارة هاي توبيا ابي احمد وحنا وكوة جهانيا هاي تضبات كفوضي نقصوها هيا مقالد عدي سبباي حارون تودن كاي توبيا وجدد وقوين سفر كان مدحوينها صوماليا ايا سالكا كوهيا وقلانشها دي كده بدن وكويا لو ودن كا صوماليا يوينو كنقضو ابي احمد هشيسكي ودوان لقالي مدحوين بيه سفر كيسا او شار دبلوماسيا ديد هو ان ايا لغو شاقي انو كاقيب قيل دونو شير حالكاسي ميدوغ افريكا اي كوليهين هسايا شاي او جادة رسميقا اهي كدن بايسا سفر كمدحوين حسن شيخ محمود اي ادي سابابا ايا انو واربحين تيانان قصو كوبين ايضا اولا فيلا ايو اينا تطبادادا فوضا اينا قصو هيا حيسا دا دبلوماسيا ديد اي صوماليا اي توبيا اي صومالي لانا عيرقا اسكو شريرتو ايا اللي سوورين ايا مدحوين حسن شيخ محمود انو كدق دونو مقالا دا ادي سابابا اي حارون تاوضان كاسي isaga oo rajo ku qaba wada hadal uu la galo raisul wasaare Abi Ahmed iyo xal waara oo laga gaaro soo gabagabeynta heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ka dhaxaya ee waqtigan haadirka ana fulintiisa gacanta lagu hayo diblomaasiyinta iyo siyaasiyinta waddanka Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba waxay u koreen sidii ay heshiiskaasi u joojin lahaayeen hase yeeshee 24 maalmood oo ay dadaal xoogan sameeyeen ayaa ilaa iyo hadda aanay wax ka bedelin is afgaradka Somaliland iyo waddanka Ethiopia مدحوينها صوماليا ايا وقطنباين تي دمي عيسى ديبت دكياني اساق او شاقاي ان ايتوبيا وقول يهين دكي دبادن هسي اها تي اي دي دن يهين ان اي صومالي لان هشيس كان لغا شوصيد او كالان استعماشو دكي دهيد عدد دبلوماسيين تا ودن کا صوماليا او كا كعضي محا نغا نلو سو مري وايي ايا وقت غان حادر كا او موقتا ان اي كوبيا شوبان اي صومغالا دا عدي سببا halkaasi oo ujeedka ugu weyn ee uu hoggaamiyaha Soomaaliya u tagaayo ay tahay sidii uu wada hadal ula geli lahaa raisul wasaaraha waddankaasi Abi Ahmed oo isaguna la filayo inuu magaalada Hargeysa yimaado siina aanba qaado heshiiska Somaliland iyo Ethiopia dhawaan dhexmaray oo ay labada waddanba u arkayaan in dan weyn oo diblomaasiyadeed ugu jirto Somaliland ayaa ka eegaysa dhinaca aqoonsiga oo kaliya heshiiska ay la gashay dawladda Ethiopia waxana ay u soo xusul duubaysay hadafkaasi in ka badan 33 sanadood iyadoo Soomaaliyana wada hadalladeed ay noqdeen kuwa madhalaysa oo aan haba yaraatee laga gaarin guul iyo horumar labada dhinac ay ku heshiiyaan ama si ay ku gaaraan halka ay doonayaan dawladda Soomaaliya ee ay xarunteedu tahay magaalada Muqdisho ayaa sameynaysa dadaal laba geesood ah kaasi oo u ah kama dambeys ayna kaga qoosanayso ishortaagida heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia lambar 1 waxa ka ah in madaxweynaha waddanka Masar uu yimaado taasi oo ay kala saxeexdaan heshiis military oo ay u ekaysiinayso inay ku difaacayso dekedaha dhulka Soomaalida oo ay kuwa Soomaaliland ku jireen iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ee ku wajahan Addis Ababa kaasi oo uu ku doonayo inuu wada hadal hoose kula galo raisul wasaare Abi Ahmed taasi oo uu ugu ogolaanayo dekeda badan oo ku yaala Soomaaliya kagana codsanayo inuu iskaga baxo heshiiska uu la galay madaxweyne Bihi tani ayaa muujinaysa rajo xumada ay ka qabaan diblomaasiyiinta Soomaaliya muranka madaxbanaanida ee dhinaca Soomaaliland iyo suurtagalida heshiiska kan oo waqtigan haadirka ah ay quuska taagan yihiin iyagoo u soo xusul duubayay 24 cashaba sidii ay guul la taaban karo uga gaari lahaayeen soo afjarida safgaradka madaxweynaha Soomaaliland iyo raisul wasaaraha waddanka Ethiopia isbeddelada waaweyn ee la filayo toddobaadada fooda ay nagu soo haya ayaa waxa koow ka ah in ay dawladda Ethiopia si rasmi ah ugu dhawaaqdo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in dhinaca Soomaaliland lagu dhaqaaqo suurtagelinta heshiiska kan iyo fulintiisa oo la horgeeyo golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliya oo safarkiisu uu salka ku hayo sidii uu heshiiskaasi u soo afjari lahaa ayaa rajo fiican ku qabin inuu ka gaari doono talaabooyin diblomaasiyadeed oo farxad geliya mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.